warjiida hadda ka helay markaas sidaan ahay baan warjiida helay ku saabsan xaaladda geela doofaar uu ku sugan yahay geela doofaar uu inii daayay dib dambana waa arki maysiin waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jibuuti dhowaan baana la keeni doonaa geela doofaar uu dhintay waxaa ku dhacay waxa la yiraahdo Moxie Cerebral kii ku dhacay odagii Ariel Sharon ee Yuhuuda ayaa ku dhacay nimankii ma maasan shalay toola waa ku ilaa jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jibuuti isagoo Louisa ku socdo imanaya waa ku inii lahaa hadaba war baan inii hayaa geela doofaar uu inii daayay dib dambana waa arki maysiin waxaa la keeni doonaa meydkiisa Jibuuti dhowaan baana la keeni doonaa geela doofaar uu dhintay waxaa ku dhacay waxa la yiraahdo Moxie Cerebral kii ku dhacay odagii Ariel Sharon ee Yuhuuda ayaa ku dhacay nimankii ma maasan shalay toola waa ku ilaa jimcuhu keenaya ayaa la keenaynaa Jibuuti isagoo Louisa ku socdo imanaya waa ku inii lahaa hadaba war baan inii hayaa anigu maatadan maatada ah anigu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya adeecadan Hagen Ciise mid ee network ciyaar badan haysatay inuu dadka caafimaadkiisa gacanta ku haya dhaqtarkii waan tagnay uu ku jiray waan tagnay waa la naga soo celiyay laakiin dad baan arrimo anagu meelaan marray waan soo ogaanay xogtii oo dhan dadkii xitaa gacamaha caafimaadkiisa gacanta ku hayay inii sheegi maayo amba infirmiyeer ha noqoto amba doktor ha noqoto ayaan la kulannay oon xogtooda haynaa wixii oo dhan haynaa geela doofaar uu ii midayay si fini dib dambe geela doofaar indhiina u arki maysiin geela doofaar kada fari Moxie Cerebral baa ku dhacay waxaan inii sheegaya waa run waa run waana run waana run waxa weynu idinka soo wataa bulshayso waddankii sidii maxay ahayd loo badbaadini lahaa waana u tababushay 60 haddii toole sidii xukunka gacanta dadka shacabka loogu soo celin lahaa waa in loo tababushaysto ummad amba ciise ha noqoto amba cafar ha noqoto wixii run waa run wixii beenina waa run waddanka labada qolaa degan waxa weyn labada qolaa inay tashadaan waddanka sidii u maamuli lahaayeen nabadgelyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar intaba labada qolaba maxayd ay ugu noolaan lahaayeen si nabadgelyo ah waa inay ka tashadaan si maxayd xornimo ah waddankii wax weyn waa khalas weyn ninkii geela doofaar waa na daayay waa socday ninkaasi dib dambana waa arki maysiin Moxie Cerebral waa ku dhacay wax weyn mashiinaha ku xidhan sida maanta la noo sheegay mashiino ayaa ku xidhan oo nafta ku haya mashiinka haddii laga saaro waa finish weyn oo maxayd ay bombaynayaa wadnaha dhiigga resiklaas ku sameynaya oo kambo maxayd wadnihii siinaya tamar soo u bombeeyo dhiigga oo maskaxda u tago maskaxdiisa unbaa nool baa layidhi jirkiisa intiisa ka wadan wada dhintay ninkii waa Moxie Cerebral baa layidhahdaa taas waxay ka dhigan tahay bahashani dabarka martay maskaxda tagta ee gacmeena dhaqdhaqaajisiya waxaan o dhan sidaa Moxie finiila walaa gacama dhaqaajisa walaa ilbu dhaqaajiya walaa meel jirkiisa oo dhan uu wada dhisan yahay maskaxdiisa oo caawinaysa bahashi unbaa nool wixii kaloo dhan waa dhintay weyaan waxaa ku dhacay كريس كاردياج ماسيف باكو دعي كريس كاردياج ماسيف يا كو دعي وحا كلاو سيلها معان ايو حانونا كلاو دي كرر ايو دي عرمي يو دم يو دادي سو ويند يو بيس يو بلاي يو سكور وحدة صور سفيني لا ويني دايي ويني دايي ويني دايي انا جاي يعنينا ديب دم بيجي لدوفار واركي ميسين مرغا وحانون كلا تلين لها نماكي ما ماسان سيدا حاران تاوضنك كتك سنوات كواهيستي ana waan ila talinaynaa waxaan ilaahay walaalayaal dhageysta wixii dhacay waa dhacay dad islaayi iyo dad tolo islaayi oo dhiig daato oo wax faa'iido laga helaya male kontakii sanadood ninkaasi intuu dhibaato noo geysanayay waa noo geystay odaygii ka horreeyayna intuu dhibaato noo geystay waa noo geystay mid kaloo inaga midii dhibaato dambe noo geysanay maysiin hadalka ay waa xaqiiq weeyaan geerida madaxweynaha dalka Jabuuti inay tahay mid been ah xaaladiisu hadda waa degan tahay waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho waxaa siyaabo kala duwan looga hadlayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle haddaba waxaan rabaa daawada inaan saaki ka dabageeyo xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti sida la xaqiijiyay toddobaadkii la soo dhaafay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladdiisa caafimaad ayaa mar qura isbedeshay waxaana la sheegay in xaaladdiisu ay noqotay mid miir daboolan ah
كدي مركي سيدا لشيغي حنونك استروغا ومدحوينه مركاسي كسو بودي دولادة فرانسيسكا يا مركي با وحا اي قوان ستاي ان مدحوينها حالد دي ساعف مادلا قد بيبو قدها دالكا فرانسيسكا حالكاسي ولوقا دي مدحوينها دالكاسي جبوتي waxaa lagu aansaday in gabi ahaanba la yareeyo xogaha laga heli karo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Djibouti laakiin subaxnimadii saakay ila xogogaal ah oo aanu la hadalnay isla markaana ka gaabsaday baraha bulshada in codkoodu markaas ay ku baahiyaan waxa ay ino xaqiijiyeen in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Djibouti ay tahay saakay tole midaadu degan isla markaana xaaladiisu ay soo kabanayso si loo hakiyo wararka iyo xogaha laga heli karo xaaladda madaxweynaha Djibouti waxaa gabi ahaanba la jiray aaladda internetka ee dalkaasi waxaana la yareeyay xogaha laga heli karo gudaha dalkaasi laakiin ila xogaha la waan isku taxluujinay waxa ay saakiino xaqiijiyeen in xaaladiisu ay tahay mid degan warar kale oo kaasi ka duwana waxa ay si weyn u qabsadeen baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho kaasi oo ah in madaxweynaha dalkaasi uu geeriyooday laakiin xogtii ugu dambeysay ee aan saaki helnay waxa ay beeninaysaa in gabi ahaanba warkii ahaa geerida madaxweynaha dalka Djibouti inay tahay mid been ah xaaladiisu hadda waa degan tahay lamana heli karo xogo intaasi ka dheeri ah oo subaxnimadan saaki aynu isku taxluujinay helidooda laakiin aynu ku guuldareysanay in intaasi in ka badan aynu helno waxa si toos ah idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Djibouti wararka ka imaanaya dalka Djibouti ayaa ku soo warramaya xalay saqdi dhexe in madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle xanuun uu ku soo booday kadibna loola cararay isbitaal ku yaala gudaha dalka Djibouti xaaladda madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda soo gaagaysa sida ay xuquuq sheegayaan walow isbitaalka la geeyay ilaa hadda faahfaahin rasmi ah ka bixin nooca xanuun ee qabtay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle oo isku diyaarinaya sida ay xuquuq sheegayaan inuu ka qayb galo shirka ka socda magaalada New York ee Mareykanka ee golaha amaanka ee qaramada midoobay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda xaaladiisa caafimaad soo hagaagaysa walow dadka qaar ay qorayaan in madaxweynuhu uu geeriyooday sidoo kale xogaha ayaa ku soo warramaya in dalka Djibouti oo internetku ka xun yahay taasina ay sababtay in la heli waayo xogta xanuunka haya madaxweynaha dalkaasi Djibouti iyo xiriirka rasmiga ah sidoo kale warbaahinada dalka Djibouti ayaa saaka waqti hore waxa ay qorayaan in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo walow ilaa hadda isbitaalka xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo oo faahfaahin rasmi ah ka bixin wixii waraa ka soo kordho xanuunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xalay saqdi dhexe ku soo booday iyo xaaladiisa caafimaad waxaan kula socodsi doonaa muqaaladeena dambe di waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Djibouti iyo dhammaan bacida Soomaaliyeed ee codkayga maqlaysa inay taageeraan Ismaaciil Cumar Geelle una duceeyaan waxaan Ilaahay ka baryayaa isaga iyo qoyskiisaba inuu nabad iyo caano bashbash iyo barwaaqo ku sanadkaas sanadkiisa gaaro Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye ninkii Soomaali markii ay qarqoontay ee haad iyo hilib waraab uu ka dhargay ninkii qaabkii Nabi Nuux u sameeyay bini'aadamkii iyo xawayaankii daadku qarqiyay ee laboodi shay walba laboodiyo dhiiddi ka soo qaaday doonta soo saaray dibeetana sidaa u beeray culimmadu waxay yidhaahdaan waqtigaa wixii ka dambeeyay bini'aadamka wax la yidhaahdaa qoobal Nuux baa la yidhaa runtii Soomaalida maanta nool ama dabka shidataa haddii la odhan lahaa been lama sheegin haddii la odhan lahaa waa qoomal Ismaaciil yacni Ismaaciil baa beeray oo shineeyey Ilaahay inta ka sokaysa runtii dabkaa yaree shidmaya ee ay Soomaali wada kulaalaso midba meela u kulaalaba ciddii horisay ee shiday ee isku keentay ag fadhiisa Ismaaciil bay ahayd waana curadkii Soomaaliyeed waana madaxweynihii Soomaaliyeed haddii Soomaalida la eega degaankeedana 10 degmay degtaa marka Kenya laga soo bilaabo ee Djibouti lagu xigsiiyo intaa 10 goob degmood ama 10 degmood bay ama gobol bay iga degtaa Soomaalidu 10 ka degmoodba Ismaaciil wuxuu yahay nin walba xaalkiisa iyo xaajadiisa ninka ogey ay dushiisa saaran yihiin awr 12 jiraad moodaayo 12 haamood qaada oo meel walba xamasteeda iyo waajdeeda ku ilaaliya waynu ogeyn haddaynu reer Soomaaliland nahay
كوبية سجاشن كي نقوم مري جعانا أو قاون مركي نسكون من أي دلكا بقل كي وجوهري يتعس يعني جلس كي وجوهري جبوتي بينو كالي ما تحولها الزمال لا يلا حولا حولا سوى هاي كعيني هيا جبوتي هدي أي جبوتي حساب سو أي حولا يعني كي يلا الزمال حساب سنة وحيلة تاينا شنكارين وغنا مرك فريا نكستو أو هنتي هايستا أو سومال لان شوغا واني لعق جبوتي كسوق المجرد هنتي ان وحوي بيل مدحوي لي هيدو بركيسي يهي والمحلال يهي وحكومة حلالي كدي سنتهي ومد حلالي كدي سنتهي ودل حلالي وي وميلان دقاري كدعين وان ديك اسلام كدادن وان ليسكو بللقايسن وانو والبحراشي ووغي يا ووغي يكيسي شنات هايستو مجرد ما أنت جبوتي مو يعني مال حلال هاي ستة سومالي بجبتو وين يسود أغنى هاي ولا يسود بالقيسي ولا يسود الدلي ولا يسود دعي وعرض كيس سوماليات هذا إياه يعني يا أهل بولية إن صدق كاس سنو أما الله بيا صدق كاس سنة عالم ككو هاري سنة أي جبوتي سجال شيء رقمتين إلى تري بانو إلى تري أنا أغنى تري رقمتي يسود أنا بانو أغنى تري رقمتي يثوب بيا أنا أغنى تري رقمتي يما بانو أغنى هاي سومالي بانو أغنى تري رقمتي إنت ها إلى هاي وكذا جاي كسيرة ذهبي هو أي ساعة وحرسن تاي إن بدوين مشكلة دي هدنا إلى هاي وكبت بادي الدنيا ده وحن أغنى هاي الدنيا دي قوته أدوك أو دلال كود أو كوا إن ما تهشي سكو يهين جبوتي تاسنا وكرامه يا حشمت يا عسي يا شرف أو إسماعيل عمر قال لي رنتي وحن وباقي يا شعب كريج جبوتي يا دمام بعيد الصومالية ده قطكي قام غلصة إن تاجران إسماعيل عمر قال لي وندعيان وحنا نلاه كبر يا إسق يا قويس كي سبا إنه نبض يا عانو بش بش يبر واقو سنة كاس سنة كي سجارو قفك عشرة طلاب ومنايو هاسمو قنعنن وحوزة توجا تاي مقع كلمني جوجو قفك كسب حي كان في السيد كاجي اللي جرا قف إنه المقاعد أنت تقو ساحة بريس على فرحة أنت تترتو لعقت هاي حاجة كتورة كان إيه كتور اللي جرا وقف مش لقصو كتينة إي في سي إيه كتور إذا داف برجنتيا أنت اللي جرا مش لقصو كتينة محا كرامة يشرف وكجرا قفك عشرة طلاب ومنايو ها اسكو قنعنن وحوزة توغا تاي مقع كلمني توغا تاي خائنا تاي دلقات خيان وايسا هبل لما قيان وايسا مد حكم كجوغي مد وزيرة مد عشر قاضاء مد مدحوينا ما خيان وايسا عمل كما بي وايسا حارب عددك سوماليا إن أي أنتاسي أي آدي آد وبرانوك سنادا دلقا سوما أفق الصومالي قام مواطن كان وروا أذيع واحد عشرة بحنا يوم هكا أقولان إن كان مقول كيا إي في سي يقطور هكا أقولان نمبر كمير شنتي كان مشو كده جيني هاي ولا هذا قرن يا كاس استعمال ورا ورا رال لهو محو هاي مج العقدة مش اللي دعم كوب بحنا هنا هاللي يراد بنجي هذا وارون العقدة هاد مشان لو هذا واقع العقدة مثلا أدي أد dadka soomaalida oo aan facday ee qurbi joog soomaalida ay soo dirto lacag aad iyo aad u badan waan laakiin kulli waa la wada ogyahay lacagtaas waa sii dikalaan gurumi sii socomayso waxay u soconaynin dadka qurbaha aaday horta waa sii yaraanaya ilaahay idinkiis kuwii qurbaha jirana way soo noqonayaan dalkii bu kusoo noqonayaan ilmo qurbaha ku dhashay oo daaxada ayaa muxuu ahaa tuuladii qurac dheera ahay degan aan fahmaynina هذا هو شق بالله من أي قام حواها يا ضدك الشقين يا مركا لعيا ده صدق مركا كفير سوى يسوى لكن ضدك يدلك يدولة دي أنا جرب فرصة ذكر أقول حاجة هاد كرنسي أيكو إيماني عن ضدك أنا أبورنو أي كم تامين دي هذا اللي قاعد ليه وحصل صار كي وشلاه هذا وحن جونا أذيع جونا أذيع نحدينا استعمال